السلام عليكم سوري واد اسحابتا ما انتوا مقال هرر وانا مسلسلكي انا قصعد ستين انتان المقالك بلاوين فضلا وليس امرا مركك واد مقالك لايك صار يوتيوب كان كابتن ماجد ان سبسكرايب صار سي اي كوسو غرا مقاله سصعدو مالك كست اي هل مقال اسكن تحدره مسلسلكينا وحا او كو بلاوانيا جونغزو او لغراعه كدي مركي او مامولها او شيغي اردايغا او فودود بدن غلاسكا اسغن وحا او هدرتان او ديلاي وح كلمه اهن ما خا اي دعويسي ليوا سيدو ويلك او ديلاي هل مر ويلك مسكينك اهي وحا اسكو بدلايا زامبي مركي اي كفو gaadan asaga ayaa soo weeraray asagana waxa ay ka tuurayaan dabaqa kadibna isbitaalka ayaa la geynaya kan waa aabiis waana seenisahan waxa uu ku soo booqanay isbitaalka aabahan waxa uu damcayaa inuu la sheekaysto wiilkiisa wiilkana waa saambi waxa uu damcayaa inuu aabiis ku casheeyo aabiisna waxa uu soo qaadanayaa buug waa uu ku qaraacayaa ilaa uu ka dhinto kadibna boorso ayuu ku xareenayaa asaga dhan markii uu soo qaato asagoo wadada ku sii jiro waxa uu arkayaa inuu wali nool yahay oo uu nuxsanayo waxa uu damcayaa inuu fiiriyo wadna garaaciisa waxa uu ogaanayaa inuu nool yahay kadibna wiilka waxa uu ku dhagayaa gacanta aabiisa waxaa raba inuu ka soo baxo boorsada tan waa madrasada uu dhigan jiray wiilka waana dugsiga sare ee Hyunsan tan waa Hyunyang waxa ay ka soo kacaysaa hordadeeda kadibna waxay bilaabaysaa inay ku dhex wareegto iskuulka waxayna arkaysaa dooligan quruxda badan oo la dhaho Hamsters kadibna farteeda ayay gelinaysaa dulal dulalada kamid ah asagana horror ayuu isku bedelay waxa uu naqaniinayaa farteeda kadibna waxa uu soo galay Lee oo ah Jinsu aabiisa waana seenisahan dhiga maadada culuumka ama seeniska maadaama gabarta uu qaniinay dooligiisa ma uu ogolaanaa inay baxdo kadibna asaga waxa uu iska adeeyaa xisadii uu soo jeedin lahaa on June waxa ay dareemaysaa inuu isbedelay macalinkeeda kadib markii la waayay cunugiisa sidoo xiisad u waday hal mar ayuu iska baxay waxa uu u cararay sida qof waalan oo kale maalinkii labaad Jongsan waxa uu aaday saaxiibadiis On June ay isku raacaan madrasada markii iskuulka tagaan ciyaartan ayay ciyaarayaan Abdixaliim Cali nima yaqaan magac ciyaartan loo yaqaan af Soomaali ahaan asxaabi commenti ugu soo qoraya labadoodan waxa ay ku shiiyeen qofkii ciyaartan ku guuleystay inuu sameeyo qofka kale waxa uu amro kan waa gangsterka fasalka waxa uu meeshan ku soo afduubtay gabar iyo wiil sababtoo ah maalin ayaa macalinka waxa uu weydiiyay ardayda yaa yaqaan qofka jinsu wax u geystay ayagana waa ay sheegeen kadibna gabarta ay qaabinayaan waxa uu ku amrayaa wiilka inuu sawiro ilaa markii dambe uu ka soo galmid ayaga ka tirsanaa jira oo laakiin ka baxay waa uu ka celinayaa waxa uu ku dhahayaa gabarta iyo wiilka meesha ka taga kadibna gabarta ayay u hanjabayaan waxa ay ku dhahayaan hadii aad baxdid waxaan faafinaynaa adigoo qaban ayadana waa ay cabsaneysaa mana baxayso asagana saas ayuu ku awoodi waa inuu caawiyo halka seenisyahanka uu ku soo laabanayo xafiiskiisa muqaal ayuu iska duubayaa oo ka hadlaya qaniinitaanka la qaniinay gabarta kadibna ayada waxa uu siinayaa talaal si fayrasku uusan ugu faafin jirkeeda kadibna xiisadiisa ayuu iska aadayaa waaba ayadoo waxba aysan dhicin oo kale mid ka mid ah gangisterada waxa uu ka faa'iideysanayaa sawirka uu haysto waxa uu dhibayaa gabarta waana xilli uu macalinka sharxayay fayrasku waxa uu dadka ka soo muuqdaa kadib markii uu daciifo qofka jirkiisa isla xilligaas Hyun Joo jirkeeda waxa ku faafay fayraska fayraskan waa uu ka guuleystay qalaas waxa isku bedeshay saambi xargii uu ku xiray ayay jaraysaa waxa ayna soo aadaysaa fasalkii ay dhigan jirtay hal mar ayay istaaga ka dhacday waxaana qabatay saaxiibadeeda waxayna ku dhahaysaa macalinka seeniska ayaa ay qabtay oo ii xiray saaxiibkeed Sohyuk ayaa ximbaaray waxa uuna ula cararayaa isbitaalka saacada ayay degan tahay saacadana waa ay soo weeraraysaa ayaka saaxiibadeed ayay qaniinaysaa ilaa markii dambe ay ka suuxiyaan ayada On Joo waa gabartii la qaniinay waxa imaanay aabaheeda waxa uuna u shaqeeyaa qolada badbaadada waxa uuna gabartiisa u kaxeynayaa isbitaal kale kadibna On Joo waxay u tagaysaa saaxiibkeed Sohyuk waxa ayna ku dhahaysaa waxaa rabaa inaan kula kulmo maxaa yeelay aniga waa ku jecelahay weligay laakiin kuma sheegin kadibna macalinka seeniska waxa uu aadayaa xafiiskiisa asagoo waxba ka ogeyn wixii dhacay waxa uuna ogaanayaa Hyun Joo inay fakatay macalimiintii kale ayaa u soo gelaysa waa ayna qabanayaan waxa in u geynayaa maamulaha kadibna booliiska ayaa imaanaya waana la xirayaa asaga halka kalkaalisadii ay qaniintay Hyun Joo waxay arkaysaa meeshii laga qaniinay inay isbedelayso waa ayna mirdaboolmaysaa gangisterada fasalka ayaka oo dhex wareegaya iskuulka waxay arkayaan kalkaalisada oo ninkinayso ayakana waa ay duubanayaan hal mar ayay soo weerareysaa ayaka way u baneynayaan wiif web derbiga madaxa gashanaysaa kadibna mid ayaka ka mid ah ayay qaniinaysaa asagana isla markii waxa uu isku bedelayaa zambi waxa uuna weeraraya ardaydii kale waa uu naqaniinayaa iskuulka dhanna waxa uu noqonayaa foodo ardayda dhanna waxa ay aadaysaa maqaayadda kadibna On Joo ayaa waxay ku dhacaysaa dhulka saambi ayaa soo weeraraya ayada waqtigaas macalimiinta waxa ay ka wada hadlayeen ardayda foodada badan ee dhigata fasalada allownina wax ogeyn ha cadaabin foodo wax ka daran ayaa iskuulka ka socdo Jongzu waxa uu badbaadinayaa saaxiibadiis On Joo waxa ayna ka cararayaan zambiga sidii uu cararayeen waxa ay ka baxayaan iskuulka oo dhan xataa magaalada oo dhan waxaa ku faafay zambi ayakana waxay dib ugu soo laabanayaan iskuulka qaasatan fasalkoodii ayay ku gambanayaan markii albaabka xiraan Jokson ayaa waxa uu ku dhahayaa saambiyadan waxay u eg yihiin filmkii uu kabtan Majid fasiri jiray oo ahaa Train to Busan xoogaa kadib Beer Sohyuk ayaa waxa uu ka soo galayaa dariishada booliiskana waxa ay baarayeen macalinkii seeniska waxa ay weydiinayaan gabarta maxaa u af duubatay macalinkana waxa uu sheekada ka soo bilaabayaa bilaawgii hore aniga waxaan arkay yaanyuur bursanaysa dooli dooligana markii uu waayay meel uu ka baxsado waxa uu ku soo jeestay yaanyuurta anigana waxaa jeclaystay hormoonka ka dhigay dooliga inuu iska celiyo yaanyuurta inaa hormariyo si qofka qaata hormoonkaas uusan u cabsanin waxaana ku baro
duubay wiilkaygii cabsida badnaay, asagana waxa uu isku bedelay saambi waxa uu naqaniinay hooyadiisa. Halka qolada isbitaalka ay baarayaan Hyun Ju waxa ay isku bedelaysaa hal mar saambi, dadka isbitaalka jooga ay weerareysaa waa ayna cunaysaa. Isla waqtigaasna arday iskuulka waxa ay wacayeen booliiska, waxayna u sheegeen in iskuulka dhan uu noqday horor, laakiin booliiska ma aysan rumaysanin ardayda hadalkooda. Kadibna wicitaan kale ayaa waxa uu u imaanaya isbitaalka oo ah in saambi uu soo weeraray bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka. Kadibna Onju ayaa waxay wicaysaa qolada dabdamiska, waxa ayna ku dhahaysaa dab ayaa meeshan ka kacay, maxaa yeelay ayaga ma rumaysanaya haddii la dhaho saambi ayaa meeshan imaaday. Kadibna hal mar ardayda waxa u soo galaya macalin ka mid ah macalimiinta, markii uu soo galo waxa ay ogaanayaan ayaga in gacantiisa la qaniinay. Isla markii asaga waa uu soo xayaa, kadib waa uu soo kacayaa, waxa uu weerarayaa mid ka mid ah ardayda. Kadibna Jong San ayaa waxa uu la dagaalamaya macalinka, waxa uuna u dhigayaa cashar lama ilaabaan ah, derbiga ayuu ku celinayaa. Ayagana waxa ay furayaan albaabka waa ayna ka baxayaan, wadada dhanna waxaa buuxa saambi. Markii dambe waxa ay galeen qolka macalimiinta, Onjuna waxa ay ka soo tagtay taleefankeeda, waa ayna ka qowmameynaysaa. Macalimada Ingiliishkana waxa ay bilaabaysaa inay ka hadasho mikrofonka, waxayna u sheegaysaa ardayda in saambi ay wada noqotay madrasada dhan. Marka waxaa samaysaan ka dhuunta ama waxaa ka baxdaan madrasada. Isla xilligaasna Isaac waxa ay isku bedelaysaa saambi, ayadana waa is-aamini la'dahay inay saambi sii noqonayso. Kadibna Onju ayaa weerareysaa intaysan gaarin, laakiin waxaa darshada ka tuuraaya saaxiibkeeda. Onjuna waxa ay isku dayaysaa inay badbaadiso saaxiibadeedii hore, waxa ayna ku fikiraysaa waqtigii macaanaa ee isla soo qaateen. Kadibna saaxiibka Jong ayaa kursi soo qaadanaya, waxa uuna ka tuuraya dabaqa. Onjuna waxa ay ka naxaysaa saaxiibadeed wixii ku dhacay, Jongna waxa uu ku dhahaya waa inaan soo badbaadinaa macalimadeena, waxaan u baahannahay bis xarig si aan ugu degno qaybta idaacadda. Waxa ayna bilaabayaan inay soo degtaan ilaa ay ka soo gaaraan qaybta idaacadda. Mid mid ayay u soo galeen, waxaana haray ugu dambeyntii Onju iyo Jong, waxa ayna ku dhahaysaa qof kasto aan jeclaay waa uu dhintay. Asagana waxa uu ku dhahaya anigana qof kale ma jecli, adiga ahayn. Ayad inay hor degta ayuu u ogolaanaya. Hal mar waxaa soo galaya zambi meesha uu ku jiray, xaggiisa ayuu u soo ordayaan, asagana waa uu istuurayaa, maxaa yeelay gabartan qof kasta oo jeclaado waa uu dhintaa calaaduul. Laakiin Jong San ayaa ka gaaray intuusan dhicin, waa uu qabtay. Waxa uu ogaanaya inuu Bersu sidoo kale uu nool yahay. Kadibna saas ayuu ku soo galaya qolka idaacadda, waxa ayna Facebook ka ogaanayaan in zambi uu ku faafay magaalada oo dhan. Laakiin hal mar ayay waxay arkayaan zambi oo kasoo deganaya xariggii ay kusoo degteen, waxayna isku dayayaan inay ka ridaan zambiga meesha, ilaa markii dambe Giyong uu ku guuleystay inuu ku tuuro kursi. Arrintan waxa ay ku faafaysaa waddanka oo dhan. Onjo aabeedna waxa uu ogaanayaa arrintaas. Ardaydana waxay arkayaan Giyong oo ku dhacay sangoror sida saambiga oo kale intuusan isbedelin ka hor, maadaama asaga ay jug gaartay wax yar ayay sugayaan. Laakiin waxay arkayaan gacantiisa oo dhaawac ku yaalo, asagana waxa uu ku dhahayaa aniga dhaawacan waxa uu iisoo gaaray jugta darteeda. Mid ayaka ka mid ayaa waxa uu ku dhahayaa saambi ayuu isku bedeli rabaa ee meel kale lagu karantiilo. Waxa ayna ku amrayaan inuu istuudiyaha galo 10 daqiiqana uu ku jiro. Kadibna arrinta waxaa laga soo deynayaa telefishinka in saambi uu ku faafay magaalada. Booliiskana waxa ay dhufayska galayaan saambiga si uusan usoo gelin magaalada. Giyongina nus saac ayuu ku jiray qolka istuudiyaha, laakiin muusan isku bedelin saambi, mana rabiyana inuu soo baxo. Kadibna Nayon ayaa waxay ku dhahayaan adigaa dhibkan dhan keenay ee u tag ee raaligelinkaas. Markii asaga u gasho waa ay raaligelinaysaa, waxa ayna maro ugu titiraysaa dhaawacii soo gaaray. Kadibna asaga ayay aflagaadeynaysaa, asagana waxa uu damcayaa inuu dilo waa laga celinayaa. Xoogaa kadib waxa uu isku bedelayaa zambi, asagana waa uu aamini weeha waxa ku dhacayo. Asagana waxa uu bilaabayaa inuu qolka ka baxo si dhibaato uusan ugu geysanin saaxiibadiisa, laakiin feeriska ayaa si xun jirkiisa ugu faafaayo, waxa uuna bilaabayaa inuu weeraro asxaabtiisa. Kadibna Jiyong ayaa waxa uu fadhiisanayaa dariishada, waa uuna u foorinayaa, markii uu soo aado waa u banaynayaa. Saas ayuuna ugu dhacayaa daaqadda. Kadibna Namr ayaa waxay fadeexeynaysaa gabarta kale, ayadana waa ay qarinaysaa, waxayna dhahaysaa aniga oo sabab ah marada waxay lahayd fayras, asagana waxa uu ahaa mid caafimaad qabo, marada ayaa waxaan u mariyay dhaawaciisa. Aniga asaga waa necbaay, idinkana waa idin necbahay, maxaa yeelay dhammaantiina ma jiro qof aniga ii jecel. Kadibna albaabka ayay ka baxaysaa ayadoo niyajabsan. Macalimadana waxay ku dhahaysaa ayadoo kale hanoqoniina ee karoonaada. Macalimadan waxay go'aansanaysaa inay ka daba tagto ee badbaadiso. Kadibna magaalada waxaa imaanaya youtuber jecel inuu wax duubo sida Cabdixaliim Cali oo kale. Saambiyaduu arkayaa waa uuna ka cararayaa waa fulay, waana anigoo kale, maxaa yeelay anoo istuudiyaha ku jiro ayaa shay soo dhacay, waxaa u malaynaya inuu zambi soo galay istuudiyaheyga. Kadibna Jiyong Su hooyadiis ayaa waxay imaanaysaa madrasada, waxay arkaysaa Giyong oo ahaa wiilkeeda saaxiibkeed waa ayna u wacaysaa, asagana waa u weeraraya waa uuna qaniinayaa. Ardaydana waxa ay ka hadlayeen macalimada Ingiliishka, maadaama aysan usoo laabanin aysan maqlinna codkeeda, waana macquul inaysan saambi noqonin ilaa hadda. Ayagana waxa ay go'aansanayaan inay meeshooda iska sii joogaan ilaa gargaar ugu imaado. Waxa ay samaysanayaan masquul ama suuli ama kaniif saa u taqaanid, waana sida Onju ee ka baratay aabaheeda. Laakiin arrinta dhan waa isbedelaysaa kadib markii uu adkaysa waayaa urka ka soo baxayo. Onju aabaheedna waxa uu ka codsanayaa maamuladiisa inay u fasaxdo ina soo badbaadsan kara gabartiisa. Ayadana waxa ay ku dhahaysaa adiga shaqadaadu waxay tahay inaad badbaadisid dad badan.
badan mana ahan oo kaliya ina badbaadisid qof ku qaali ah kadibna booliska waxa uu soo galay ali waxa uu ku dhahay adiga darta magaalada waa ay holceysa asagana waxa uu ku dhahay aniga maalin wiilkayga waxaan ugu tagay isbitaalka kadib markii uu rabay inuu isdilo oo naqday dhaawac taasna waxa uu sabab ah ardayda la dhigta fasalka oo maalin kasta asaga foodeen jirtay iskuulkan arintaas waxba kama dhihin maalin kastana waxa uu maajir guriga asaga umrugeysan ama la soo dilay asagana muusan aqoonin sida uu u difaaci lahaa naftiisa anigana go'aankii ugu dambeeyay aa qaata waxa uu ahaa inaa siiyo oo waliba ku duro hormoonka ka dhigay dooliga inuu iska celiyaa yurta calaashaan waligiisa uu cabsanin oo iskaga celiyeen qof kasto isla xilligaasna sambiye ayaa waxay soo galaayeen xabsiga markii uu damcay inuu badbaadiyay ninka booliska waa la qaniinay asaga kadibna waxa uu u sheegay halka idaawad inay ku jiraan kombiyuutarkiisa kaasoo waliba yaalo madrasada kadibna gacantiisa ayuu sambiye badan ku celinayaa booliskana meesha ayuu ka baxsanayaa halka gabartii ay foodeen jireen ee rabto inay isdisho ayda asagana waxa uu ku dhahayaa fiidiyowga waxa uu fasaxmi doonaa sagaalka habeenimo haddii aad isdishid iyo haddii kalaba dadka waa ay daawan doonaa muuqaalka kadibna waxay ogaanaysaa inaysan laazim ahayn inay isdisho aydana inay ku qasban tahay inay soo dileedo fiidiyowgaas waxayna bilowday inay raadiso taleefanka wiilkii sawiray ayda se u socotana waxaa soo weeraray zambi waa ayna cunayaan laakiin intaysan noqonin zambi waxa ay soo gaaraysaa qolka ay ku jireen taleefanada laakiin waxay ogaanaysaa in la gaaro waqtiga uu fasaxmayay muuqaalka maxaa yeelay saacad ayuu ku xirnaay jong suuna waxa uu u imaaday qolkan inuu qaato taleefan waxa uuna rabaa inuu dadka kala xiriiro ayda ayaa arkaysa waa ayna weeraraysaa ayagana taleefanka ayay qaadanayaan meesha ayna ka cararayaan jong yu aabeedna waxa uu soo gaaray meesha zambiyadana waxa uu ku furay biyaha si ay u joogsadaan biyaha ayaa ka dhammaanaya asagana waxa uu ku qasban yahay inuu la dagaalamo kadibna albaabka kore ayaa u furmaaya waa ayna gelayaan ayaka dhan kadibna meesha waxaa imaanaysa diyaaradda badbaadada muuqaalkan waxaa qoray kabtan maajid waxaan codeeyey anigoo cabdulxaliim cali waxaan adidgareeyey isla kabtan maajid qaybtan waa qaybtii koowaad si aa u daawatid qaybta labaad ha iloobin inaad sabskraib saaratid janalka kabtan maajid anigana waxaan idin leeyahay macasalaama.